Alim weyye. Somaliler hadi alato. Somaliler hadi alato. Somaliler hadi alato. Somaliler hadi alato. Atku iguma filla. Somaliler hadi alato. Kuleliye hadi alato. Kuleliye. Kuleliye. Ali Azmar'ın selamı ya. Gudahan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta uu joogo maanta waxay u tahay maalin weyn waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan jaaliyadaha dibadda oo ay ugu horeyso jaaliyadda UK ama Ingiriiska waxaan odhanayaa kelmadya taariikhda Soomaaliland iyo Ingiriisku waxay soo socotay muddo 76 sannadood ah taariikhda Soomaaliland iyo Ingiriisku waxay soo socotay muddo 76 sannadood 1884-kii ayuu Ingiriisku yimid ciidda Soomaaliland wuxuu ka tagay waa aynu xornimada ka qaadanay 1906-kii labada taariikhood marka la isku daro wuxuu dadka Soomaaliland joogay 76 sano xaq waynu ugu leenahay waayo badan baynu soo wada shaqaynay waynu dagaalanay waynu saaxiibnay waraaqaynu kala qoranay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka la wada dagaalanay xaq waynu ugu leenahay ama xaq baynu isugu leenahay inaynu caalamka isaga doonno oo wax istarno oo aynu isku yeelanno xuquuq maadaama aynu soo wada noolay 76 sano waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada dowladda Ingiriiska ee arrintan hormuudka ka noqday ee waday ee halkaas soo gaaray waxaan leeyahay xildhibaanada waxaan ugu diraynaa hambalyo hambalyo ayaynu u diraynaa haddaynu nahay ummadda reer Soomaaliland Soomaaliland from Lawiya Cadbo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qow dad badan ayaa markay Soomaaliland tilmaamaya juguraafikali labada meelood waa u kala fog waxaa la yidhaahdaa Lawiya Cadbo ilaa iyo Qow Qow waxay 210 kilomitir u jirtaa magaalada Boosaaso inta u dhaxaysa Soomaaliland baa wadale waa dad iskumida waa dad wada nool waa ummad taariikhi ka dhaxayso waa ummad taariikhi ka dhaxayso oo u baahan inay noqdaan unity meel ka soo wada jeeda waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka dhammaan golaha wasiirada meeyarka gobernarka meeyar ku-xigeenka